kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wixii wararadii ka hayna geega soomaalida degta iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad ka dhigan doontaan warbaahiyaha caalamiga ee badda cas 24 tv xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa warkaasina waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo ah sucaad maxamed qowdhan qodobada ugu muhiimsan aad ku maqli doontaan daawadayaal intaynu ku guda jirno baahinta warkeennana waxaa ka mid ah wafdi uu hoggaaminayo wasiirka cadaaladda somalilan ayaa gaadhay dalka jabuuti shirkii nabadaynta beelaha ceylafoyn ayaa maanta soo gabagoobay waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah ciidamada gobolka saraar ayaa sameeyey howlgal lagaga hortegayo xaalufinta deegaanka ururka ay ku midoobeen warbaahinta madaxa bannaan ayaa guud ahaanba joojiyey shaqadii ay la lahaayeen madaxtooyada somalilan wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ayaa sheegay inay maanta adkaynayaan guud ahaanba hababkii ay u bixin jireen liisanada xisbiga mucaaridka ee ucid ayaa ka hadlay joojinta ay joojiyeen warbaahinta madaxa bannaani wararkii ka soo baxayay guud ahaanba madaxtooyada somalilan daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa wararkeena haatana ku soo dhawaada wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan